barashada quraanku waa waajib kasto saaran qof kasto islaama siibahan waalidka qurbaha ku nool waalid waajib ayaa ka saaran inaad ubadkaaga ku tarbiyadeeso isla markaana barto diinteena islaamka ma weydee macallin kuu tarbiyadeeya isla markaana kugu barbaariya diinta islaamka waxaan ku hayaa dugsiga Al-Firdaws Islamic Online oo ah dugsiga ugu facaweyn dugsiyada habka online-ka ku dhiga barashada diinta islaamka dugsigana ay ku joogaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar aqoonta guud ee dugsigana aad ka helaysaa waxaa ka mid ah barashada higaada afka carabiga oo ilmaha yar la barayo akhriska iyo qoraalka iyadoo ay leeyihiin leefalo kala duwan barashada quraanka kariimka oo ubadka la barayo xifdiga quraanka kariimka iyadood ka helayso bilow dhexdhexaad iyo dhammaystir iyo barashada culumta shareecada islaamka sida fiqiga axaadiista tafsiirka iyo weliba ducooyinka iyo aqoon kala duwan oo aad dugsigan aad ka helayso ardaygu marka uu dhammaysto mid ka mid ah aqoonta kala duwan ee dugsigani waxaa loo soo dirayaa isla markaana la siinayaa shahaado caddaynaysa haddaba waalid ka faa'iidayso oo qudhigaagu baro salaada at-taxiyaadka iyo weliba aayad kursida goor kasta iyo goob kastoo dunida ka joogto hadda soo wac dugsiga Al-Firdaws Islamic Online kana baro quraanka kariimka wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaynu kala xiriiraysaan ciwaanada iyo whatsappka shaashadeeda ka muuqda ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano Al-Firdaws Islamic Online.